كاغر ديغان هان دكو بشدو وحي امن سيين وضدى امك لوضو ان عقبضو كيمدي حقا مامور كادي مدى بورما ان اي اوتاغن تاوضو او ادسمرا رونتي دكينونا و اورال صوصيتي رونتي وحقوح بلنون وحي حقائق ان لوهادلو وانو كحنا هاي هرتا مدو انتا لكمان انتا لقلين وضادو الى حبناتو لكن واح اي كانتاي باهجر تاين اي كانتاي وضادو سيدي دابا واحان كوتراكو سيني ديدر كومباني ديدر كومباني ان قالب كمان تو قبل كاوضل وكو حساطم ايا وا انتا اي هايستو شركة دا ازردا ايجا ايا لغسو كريستا ايجا ايا كو حساطم ايين شركة دا نمركي كونتراك اي قادن اي ina wixii ka dhiman soo kareystaan waxa ay haystaan maayna wixii kale ee cagafyada ay ka inay kamid yihiin in ay soo kareystaan dhibaatada maanta taala hadaba waxa weey qaabkii ay soo kareysan lahaayeen ayaa cidii ay ka soo kareysan lahaayeen waxa bilowday shaqo tan oo kala mid ah oo looga maarmi way qaabkii waxa noqotay markaa inay wadadii dib u dhacdo runtii dadku waa nacaanayeen dad badan baa imanay dawladda hoose walaa waxad qabataan iska daaya golaha deegaanka durta ma wadoonki wax xiray ma ka daryo dib dhalba marka waxaan maanta aad ugu mahadnaqayna bulshada reer Boorama gaar ahaan inta ay saameeyeenayso wadada weyn ama meherada kula haado ama iskaga talaabo ama guriyo ku yaalaan in wadadii horta in badan baynu u samirnay ay bilaabmayso bari wixii ka dambeeyay inay bilaabmayso wadadii qalabku ay kaga maqnaayeen een wadadii way dhamaatay way soo xireen asirda intii u diyaarsanayd oo ahayd 3 km saanu maleenayo qalabkii xalina ma wada hadalnay waxay yiraahdeen maanta oo khamiis ayaan ku soo wareejineynaa jimcana inay bilaabmaan ayaa suurtagal hadduu ilaahay raaxdo waxaan laakiin dadka fahansiineynaa oo horta waan ku cudur daaranaynaayo qaabka ay dib u dhacday maana filay runtii laakiin waa wax iska amri ilaahay kambaniga laftigiisu khasaare ku qaba oo maanta hadduu roobku yimaado waxaanu ka horjoogsan karna maaha dhagaxaan aynu wadada ku baahinayna waxa ku qaban kara maaha iyaga khasaare ku qaba laakiin ilaahay ku asturo waa ku jirtay waxa ku xigay wadada sheekh cali oo gudidii lacagta urunaysay cabdi cismaan dhagweyne oo iminka xilibaana oo ka mid ah dadkii lacagta urunayay oo maanta nala fadhiya aanan doonayno hadduu ilaahay raado wadada markan faraha ka qaadno taa inaanu bilowno hadduu ilaahay raado marka cudurdaarkaas waan idinka raaligelinaynaa laakiin waxaan jecelnahay war dad badan baa leh councilkii waxay qabteen iska daayay waxaan bay sii khribeenay waxaan maana khribeen inta aad idinkuna canaananaysiin canaanta ugu dulacaysay annaguna kumbinigu baanu canaananayna kumbinigu maanu lahayn khasaaraati kontraagi baanu joojinayna haddaanu xataa dib uga qaadno brosaska ay qaadanaysa waa another 6 bilood oo kale ayay haydi brosaskood garaysiin nidaamka hay'adaha marka waxaan door bidnay intaan 6 bilood sugi lahayn inaan sugno 6 casho ugu dambeeyay go'aankii ugu dambeeyay saas u noqday ilaahay inuu nagu asturo xaalay baan wada hadalnay kulli xilibanadii la soo doorsayna way la joogaan fikirkoogu way ka dhiibanayaan kombanigii meesha ayaan dhisayna waa kan maanta chance-kan doonaya inaan uga faa'iideeyo uga bishaareeyo dhalinyarta reer Boorama kulli aad waxa guul ah in garoonkii weynaa ee kubadda Boorama leader company ay bilaabayaan lacagtiina la soo daayay isaguna uu noqon doono garoon la isaga yimaado caalamka oo runtii si cilmiyeysan loo dhisay oo iyadana baahidii dhalinyarta iyo isku dhacyadii ay halkaas ka laga bixi doono madadaalo xataa dhaqaale uu ka soo gali doono degmada runtii oo si fiican loo dhisayo taasina waxa weeyaan waa guul bishaare ah goobo kale oo waxbarasho ayaa wax qabad ayaa iyaguna socda dareenajid aan ahday tahay haday layrkii ay tahay hadii hawluhu waa badan yihiin kulli taasina waa wax lagu farxad u lahaydo runtii nasiib romo oranay waa nasiib wanaag in waqti kala guur ah oo golaha deegaankii hore iyo doorashooyinkii ay naga soo dhex galeen wadadan waxa la saxeexay contract-ka 3 December ilaa 13kii January way noo suurta gali weyday in iyada oo aad ogeydeen golihii deegaanku in isbeddel jiray maayarkii la dooranayay hawlo badan jireen in ay bishaasi iyo barkaasi nagaga dhacaan runtii muddadaas kala guurka iyo doorashooyinka Soomaaliya sidaa darteed ayaa anagu markaa waxaanu ku talagalay dhidar ahaan shirkadda dhidar ee dhismaha la siiyay inaanu ku dhamayno 2 bilood
يوها كترجل كيابو إن وضدنا واحد الناس يا أبا الجد هراء الله بوا ضاء هراء أنو دك دكوا لما ينون مددي كوريسيني أو أي قلاد جي إل بي جي أي مركا إنك بحية ريكومنديشن أي دهن ديدر ما دام أي دجمدي بورا ما بباديين أفرتي مشروع إلسي لبا مشروع أي دبو دعين وضدي كلا إيو بركدي لكن ديدر أي هراء دميين أي كوب بباديين با وضد الناس in fact waxaan doonaynaa golaha deegaanka inaannu waqti wanaagsan oo waliba soo dhaweyn fiican oo wax qabada aan muujino laakiin nasiib darro xagga Ilaahay ka qorantay wax walba waxa nagu dhacay iyadoo muxuu ah shirkada aanu kulkii hore ku tala galay in xasarda oo qalbkii noo keentay oo aan muhiimadda weyn qadaraaska u galeeyba waayo wada laamay ah waxa ka bixi kara uu dawlad amma shirkad qalbku u dhanyahay isku halaynta ugu weynaan isku halayna waxa ay ahayd asirta asirdana nasiib wanaag baan leeyahay waxa ku soo hagaagay iyadoo 5 kilometer oo dawladda ay u maal gelisay saddex kamid ay doonayeen inay degdeg u dhameeyaan sida darteed xitaa markaanu qalb weynay Hargeysa lafteeda waxa ka socda mashruuc dhismayaal deen airport-ka oo karasharadi oo dhan iyo chaygii oo dhan baa wasiir ku xidhay marka jaygan yar ee halkan oo ay runtii laan gareeyay markii horeba asir daba ay jay kala ay iyana anagu oo dhidarahan anagu aan lahayn baan isku haleeyneynay tiina wax naga soo dhex gashay 3 km jaygi markuu dib u dhacay waxa dhacay in anagina aanu sarta ka weynay golaha deegaanka oo maayarku u horeeyay runtii ay aad iyo aad iyagoo arkayay cabashada dadweynaha ee degdegeen loo fiirsanayo saxaafada ko ordayay in runtii iyagu cusub oo waqti fiican doonaya in dadka tusaan wax qabad wanaagsan tusaan dhalinyar cusub oo mutaalimin ayeen iyagoo inta ka ordaya canaana badan xitaa waxa warqad la noo soo qoray maayarku aad iyo aad arinta cadaadis oo noo saaray inaannu arinta dhameyno laakiin haddana ay ka fursan weydeen wixii awood iyo waaqicigi jiray oo ah qalb ka asirta ixniban awgay xitaa dhowr jeer isaga shaawasha noo qasbay aanu baabuurta ku rareynay asirda maalmo jimca ay yidhi ilaaba ilaa siiya oo maayarka iyadu aad ugu mahadnaqayna iyo golaha deegaanka oo noo qasbay oo isnoo soo kaxeeyay oo noo amray markay asirdana ka lug bixi weyday aakhirkii markay arintii isla soo kartay maayarku wuxuu yidhi waa bal intan santarka ee aan Jibriil ka bilowda ilaa halkan meecaad ama bankiga intaa iga shuba runtii waanu haynay jeegeegii tii markaanu asirta la hadalay asirta waxay dhahayaan jaygana nasiiya haddii dowladaha inuu degdeg ugu dhameeyo dariiqo aan waxaan idin soo deyno tii baan iskuula nimidnay golaha deegaanka ee maayarka oo hoggaaminayay iyo jaamacadda Camud deedna maayarka iyo jaamacadda Camud baan dhexdhexaadiyay wiig buu maayarka u qabtay marka jayga yagiina waanu ku wareejino maayarka ay ku wareejiyaan aanu ugu talagalay intaas santarka inay naga shubto alxamdulillaah rabbil caalamiin roobkaana ilaahay waa ka noo yasray marka sida maayarku sheegay waxaan ku tala jiraa hadii aan leeyahay bari laga bilaabo inaannu hawshii dariiqa ku dhaqaaqno xitaa hadii aanu warshadeeyadii oo naga jirto imika hagaagtay jaygi ay naga gaarsiin weydo in kilometerka oo horeeyay aanu Hargeysa jaygi u doonno marka waxa dhacay xagga shirkadii hay'addii qaadatay qandaraaska ee subcontract ee aniga nasiyeen USAID ba contract-ka laga soo qaatay dhay ba qaadatay contract-ka anaga subcontract bay diidarahan noo siiyeen waxa dhacay lacagtii laftoodu inay naga raajiyeen oo ay ku dhacday in 10% ka horeeyay aanu shalay helay Ilaahay mahadi in markuu maayay ku la hadlay in fact waxana keenay contract-kii ku beegnaa 3 December ilaa 3 March inuu dhacay on maayarka u keenay xitaa warqadii dabadeedna ay contract-kii dib u jadeediyeen alxamdulillaah imi koo soo dadaaleen wixii maanta ka dambeeya insha Allah waanu dhamaynaynaa wixii awoodeeda in dadweynuhu noo dulqaataan dawladda hoosana maaha sababtu waxa weeyaan anagiyo oo asirde iyo shirkadii dhaay laakiin dawladda hoose iyo xildhibaanadu wax qalad ay ku leeyihiin ma jiraan waliba kasto oo ay meeyirka iyo Cabdi Cabdillaahi ba hadalka soo dhameystireen wadadaasi oo ay hadalhaynteeda iyo su'aalahaygu aad ugu badan yihiin waxa aan dadweynaha walaalahaya aad uga raali gelinayna in dib u dhac ku yimid deba sida ay soo sheegay meeyirka Cabdi Cabdillaahi ba in ay tahay qalab la'aan ee ayna dib kale jirin annaguna runtii aan aad uga xunahay su'aalahan la weydiinayo
واحد أنا لو سوق يعني ويجي الكبا هبي كده واحد وضد الله دقيك وكفية عد كستا واحد هين ويدين السؤال هذا والوضد الله محاور شو واحد ونجسان موي واحد حميسان موي أنا واحد ونجسان بمشي كل يهمتي هذا الكوا اللي دميجي أنا وأنا وحن آد وجود ذا لينا إن أنا شرف طيلا يو حقبض كي يجا بوم وجنة هدي له هنا لقبته السلام عليكم وحن آد يا لقرها اللي قلنا إن دلوينا دلما دبورة ما أنت دبو دعك كنت من ده وطدي هالشيء دي ثان عايز صوبتي قلب لانت أنت وادكتي هنا ما أنت دلما دبورة ما قلب كي نوي الله هو أنت أسر ده هذا كان waxaan ku shilmeeyay waa horumarka ee wadanka uu ku shilmeen ee iska may fadhi laftood ee horumarku uu socdaa wax qabadkiina diyaar baa loo yahay waxa kale haato inagu dhacay waa qalab la'aan anuu waxa ka codsanayaa ganacsatada iyo maxaa dadka hantida leh runtii inay soo yibsadaan qalab umadana ugu shaqeynayo inay ka faa'iideystaan anuu taasina gudbinayaa ganacsatada ee waxa kale oo maanta ilaahay maadiyo wadada Sheekh Cali Jaahir oo hadaan ka imiday intee uu maayay ku jiray shirkii shaaba oo iyada lafteeda ee dawladda hoose ay balan qaaday qaybteedii maanta oo la fulinayo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadna ee runtii wax qabadku aad buu u ballaaran yahay diyaarna waa loo yahay waxii ee farsamo ahaan dib inooga dhacana la isku dulqaataan leeyahay wasaaraxiin anagoo jaajlayda waxaan la kadeedinahay dariiqii oo kalbu meel aanu ka wacanno dowladdu waxa ka codsanayna inay cala tuulkan ay dhigeen ay baahiyaan ya oo inaga dariiq naga sameeyaan kiide oo kadeedinahay boqol meel walba ka soo wareegna oo kadeedinahay maanta leelbad gaadhi suuga saynta ku soo dhaafayo oo dadkii la kadeedinaysa dowladdu hoose maanta doonaan ka codsanaynaa maayirka magaalada inuu hawshaasi degdeg ah anaga noo qabto aan kadeedinaa anaga dadkiiba dadweynihiiba ya maayir waxa aan ku codsanaynaa magaalada iyo dowladdiiba dowladdu hoose inay si degdeg ah noo qabto hawsheeda hawsha ay waday kambariga isaga qandaraaska ku qaatay shaafici maxaad ugu baaqaysaa shaafici waxaan ugu baaqayaa shaafici waxaan ugu baaqayaa walaal hawsha loo diray ee la leeyahay hawsha qabtay wadada ay sameynayaan si degdeg ah inay noogu qabtaan anaga iyo dadkii iyo bajaajti iyo baabuurtiiba waan kadiidanahay